doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto. Haddii la yiraahdo si markaa dalka loo badbaadiyo tacab khasaare inoogu dhicin, shirkaaba waxaan jecelahay inuu kasoo bixi doono go-aano wanaagsani. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay horta nabadgeliye igu soo celiyey dalkii oo nabada ee lahay mahadle. Socdaalkayga wuxuu ahaa un sanadkii kasta mar ina isbaarnaa weeye, baaris baan tagay. caafimaadkeena waxaa la yidhi vitamin D uma u baahan tahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. ilaahay nimcadukeena siiye, caafimaadkeena siiye, ilaahay mahadi weeye. dee wax kale ma jiraane maanta adduunka, maanta qasbaa ka taagan adduunka oo dhan, dagaalka Ukraine, abaaro, shidaalka oo kacay, maciishadii oo kacday. TV kastood arkaysa waxaad arkaysaa waxaa laga daynayaa arrinta Soomaalida geeska degan. hadda waxaan daawanayay barnaamij laga soo duubay maamulka maganaansaaye Garoowe oo kasoo duubay channelka Faransiiska France 24. dee waa loo soo gurmado, waa dadkoodii ka naxaya oo iclaamiyay in abaari jirto. si xoogle loogu soo gurmaday dadkii soo barakacay, xoolo ka dhammaadeen, dadkii biyo la'aantii la siinayay. innagu baylaha baynu nahay. wax maanta mas-uuliyadda dalkeena madowada ka saaran shacabka reer Soomaaliland ma jirto. adduunkiina lama macaamilayaan oo ka go'an yihiin, innagana way naga go'an yihiin. marka waxa weeye dalka meel xunxun oo 1993 ku eeg ayuu maanta gaarsiiyey Muuse 5 sano uu joogay. waan soo dhaweynaynaa shirkaa burco, maadaama oo hadda waddankii aad moodo inqilaab ku sameeyey oo sharcigii distoorkii dalku shaqeynayay ilaa 2021-kii uu laalay, uu yidhi wax ah sharci ah waxaan jeclahay. si markaa dalka loo badbaadiyo tacab khasaare inoogu dhicin, shirkaaba waxaan jecelahay inuu kasoo bixi doono go-aano wanaagsani. noqon doono kii koowaad booramatuna ku xigi doono haddii ilaahay ilaaho. saasaan jecelahay dalkan laga badbaadiyo Muuse Biixi, laga badbaadiyo horaa looga badbaadiyay, maantana insha allah waa laga badbaadin doonaa. marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland yaanu iskala qabyaalad isku soo dhex tuurin, qabyaalad PhD ba ku sitaa bahashaas, taa la iska ilaaliyo, ha loo midoobo. maanta dhibaato aan ahayn Muuse Biixi dalku ma leh. 2021 uu hadhay, 2021 bari wixii ka dambeeya dalku talu gaarayaa insha allahu tacaala. dowladku meel gaara la samayn doonaa insha allah, oo doorasho qabata, xalaal oo qabata. dalkan waxaan u sheegaynaa inaanay doorasho urur ka dhicin, waqtaa iska khasaarina, lacagta iska khasaarina, yaanu beenidi ku sheekeen doorasho aan madaxweyne ahayn oo ka dhacaysa dalkan ma jirto. haddii la yiraahdo ilaah waxaan ka baqanayaa ilaahay subxaana wa tacaala inaka aqalka u celiya. ilaah waxaan baqanayaa ilaahay subxaana wa tacaala uu adduun dad dibad iyo gudaiyo wala la wada hadlaya inuu ilaahay subxaana wa tacaala ninka toosiyo oo xaqa tuso oo shaydaanka iska naaro. baa aynu ku dayno ducadaasna, ducadaasaan ku dayno leenahay. dalkan waxaan leenahay Muuse waxaan dalkani uma baahna qas, uma baahna. maanta maanan dadkeenu ka liitaan ma jirto. maanta dadkeenu maanan u ka liitaan intaanu aan Soomaaliland joogay 30 sanadood. maanta maanan in ka liitaan ma jirto. laano dadka awooda inoo fayoowa qabay, dadka uu kala qaybsan yihiin, waluubtoodi waa kala tagtay, cudurbaad ku soo dhex tuurtay. waxaan ku leenahay dalkan hasahayan baan ku leenahay. rag waan weyn baynu nahay, 100% waa dhalinyaro dalkeenu. guri kasta dad waalan baa jooga, xanuunsan ayaa jooga, ma qaxi karaan. maanta meel qaxa ma jirto. haynagu celin 4-9-kii baan ku leeyahay, haynagu celin distoorka kusoo noqo, sharciga ilaali. sharciga maaha waxaad jeceshahay,
waxa weeye dalka waan wada leenahay waan ku baaragnay marka codka heshay oo waan ku taageernay taladii dalku wada wadaagi jiray ku soo noqon leenahay doorashada madaxweynaha qabo 9 bilood la qabtay waad ku qabataa ayaan leen insha Allah ta'ala saasaan ku duceynaa insha Allah ta'ala صاحي معاك كوداي صاحي انترنت هيو باي صاحي كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيك شوف يا عيسى صاحي متكيش سما ما شاء الله صاحي معاك شو بصي واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يا توم بعد كوش بنكرتا لبا تم بعد كوش بنكرتا ميل كستا جوجتو تلسم انترنت كيد هو بي يشوان ميل والبا انترنت كاس هو كو شغينه ما شاء الله انت هل كان فدينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت هو راه عرضي مكابد هادي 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 ما سنت صح واحد دوك داو